Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waa qaybtii labaad ee sheekadii Nacab Jacayl ama Xaasid Jacayl. Gabadhani waxa ay la joogtaa waa ninkii xaasidka oo been u sheegaya. Kadib gabadhi waxa ay u tagtay wiilka hooyadii oo ay ugu tagtay tuuladii ay joogtay. Kadibna waa ay wareysatay waxay ka wareysanaysaa wiilka ay dhashay akhlaaqadiisa inkastoo iyadu isku sheegin inay tahay gabadh ay wiilkeeda saaxiibo yihiin. Hadda waxa ay la fadhidaa oo ay la joogtaa waa gabadhii dhashay ay iyada saaxiibka yihiin. Wiilkana ay iyada saaxiibka yihiin ayay doonaysaa in ay xogtiisa ogaato iyadoo cidna iyada ayna garanayn weli. Gabadhi waxay ku tidhi hooyo waxaad iga warantaa wiilkaaga oo hebel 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 ah, weliba waxaan kaaga wareysanayaa si daacadnimo ah, mar raba damacna igagama jiro, laakiin dad ayaa been ka sheegay ee runta ayaan rabaa inaad adiga iiga sheegto. Kabacdi hooyadii waxay ku tidhi wiilkaygu weligii dhacdhac muu samayn, gabadh kale ma u guursan, dumarna kuma ciyaarin, waxa uu ninkaasi kuu soo sheegay dhammaantood waa been. Waxay ku tidhi walle hooyo hadday saa tahay ma hubtaa. Hooyadeed waxay ku tidhi wiilkaygu hadda waxa uu igu maqan yahay waa shaqo, aniga ayuuna ii soo shaqaynayaa oo uu ii maqan yahay. Kadib gabadhii waxa ay garatay inuu ninkaasi yahay beenaale, iyada oo weli tuhun ku jiro oo yar shakisan oo isleh malaha hooyadiina waa ay kaa dhaadhicinaysaa wiilkan inuu yahay wiil wanaagsan ee sidee baad u sii hubsataa iyadoo niyada ku haysa ayaa waxa ay dariiqa haddana kula kulantay isla wiilkii oo u sheekaynaya wiil kale oo ay isaga saaxiibo yihiin. Waa wiilkii beenta ka sheegay saaxiibkeeda. Kabacdi waa ay dhegaysatay wixii uu ka hadlayay, kadibna waxa uu ku sheekaynayaa wax kalaba maaha, wuxuu saaxiibkiis uga sheekaynayaa inuu isaga saaxiibkiis uu kala eryay isaga iyo gabadhii oo uu ku yidhi saaxiibkiisna hadda uu kusii socdo doonayo inuu ku yidhaahdo gabadhaas waa gabadh xun, halka gabadhana uu gaar uga soo sheekeeyay oo ku yidhi gabadhay wiilkaasi waa wiil aad u xun. Hadda gabadha waxay maqlaysaa oo dhegaysanaysaa wiilkii beenaalaha oo saaxiibkii u sii sheegaya inuu kala eryay laba saaxiib ahaa, walow ay saaxiib isaga sii yihiin weliba wiilka kale. Hadda gabadha waxa u caddaatay way ogaatay inuu wiilkan beenaale yahay, saaxiibkiisna uu nacab ku yahay. Hadda ayay xaqiiqadii si run ah u ogaatay. Hadda waxay doonaysaa inay la hadasho wiilka iyada saaxiibka ahaayeen maadaama aad u cadhaysan tahay oo ay og tahay inuu saaxiibkiis uu ka daba baxayo oo mar walba been ka sheegayo. Wiilkii waxa uu u tagay saaxiibkiis wuxuuna ku yidhi saaxiib waxaan arkay saaxiibadaa waa gabadh aad u qurux badan, laakiin anigu aqoon ayaan u leeyahay oo waan ogahay, waayo wuxuu doonayaa durba inuu been u sheego. Waxa uu ku yidhi gabadhaasi waxa ay kala tageen laba nin oo hore, waa gabadh aad u dabeecad xun, hadda unbay isa soo dhaldhalaalisay mooye adigay kuu qarinaysaa. Kabacdi wiilkii ayaa yaabay oo yidhi saaxiib maxaad ka hadlaysaa, gabadhan waa gabadh aad u akhlaaq badan oo aan ku kalsoonahay, waxa aad sheegaysaa maxay tahay. Kabacdi wiilkii intuu saa u eegay buu ku yidhi maya walaal, aniga ayaa ku og xogtana aniga ayaa haya ee iskaga fogow, gabadhaasi gabadh ma ahee ka dheerow ayuu ku yidhi. Kadib wiilkii oo yaaban ayaa gurigoodii iska tegay isagoo oo madaxa haysta oo isleh gabadhani maxay ku khiyaamaysaa, ayay isla gabadhiiba hadda soo garaacday. Gabadhii markii hadda soo garaacday waxay ku tidhi waxaan rabaa inaan si degdeg ah kula kulmo oo aan arrimo aad u badan aan kaaga warramo. Kadib wiilkii wuu yaabay wuxuu ku yidhi arrimahaad ka warramaysaa maxay yihiin. Waxay ku tidhi hadda telefoonkaaga ma sheegi karo ee waxaa khasaba in aynu kulanno oo aynu is aragno. Kadib wiilkii wuxuu ku yidhi haye waynu is arkaynaa waynanu kulmaynaa ee halkeenu ku kulannaa. Kadibna waxay u sheegtay goobtii ay ku kulmi lahaayeen ee wiilkan ay ku ballaminaysay. Gabadhi waxa u yeedhay wiilkii waxayna soo fadhiisisay halkani. Kadib waxay ku tidhi wiilka aad saaxiibada tihiin ee hebel la yidhaahdo soo ma taqaanid. Kadibna wuxuu ku yidhi haa maanta ayaaban wada joognay ee adiga yaa iskiin baray see maxaad ku garanaysaa halkeese ku aragtay ayuu ku yidhi. Kadib waxay ku tidhi war ma hayside wiilkaasi waxa uu iga kaa sheegay been aan caadi ahayn, wuxa uu ii sheegay inaad tahay wiil aad u xun oo dhaqan xun oo dumar hore kala tageen oo aan ahayn wiil akhlaaqad iyo dhaqan midna lahayn. Kadib wiilkii waa uu yaabay wuxuuna is weydiiyey hadduuba been ku sheegayay malaha wiilku oo uu iyada been ka sheegayay waa sidee xaaladdu. Kabacdi wiilkii gabadhii sheekadu way sii wadatay waxayna ku tidhi wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq daran oo wejigiisa ayaan ka arkay, waayo anigu hooyada waan u tegay waan isku soo weydiiyey. Kadib hooyada waxay ii sheegtay inaad tahay wiil aan dhaqan xumayn
oo aan xadgudubka aqoonin. Laakiin wiilka aad saaxiibada tihiin waxa uu kaa sheegay been aan caadi ahayn, wuxuuna igu kaa tilmaamay inaad tahay wiil aad u xun. Ogow bay ku tiri, wiilka aad saaxiibada tihiin waa wiil cadow kugu ah, waana nacabkaaga. Kadib intuu yaabay ayuu ku yidhi, hadday sidaas tahay, hadda ayuu isagu ii sheegayay in aad tahay adigu gabadh xun oo iga kaa sheekaynayay inta uu ii yimiday. Kadib waxay ku tiri, waan garanayay intaa iyo in ka badanba inuu ku odhanayo. Anigu marka hore aniga oo adiga kaa shakisan ayaan se waxaan ku ogaaday oo warku igu caddaaday ama xaqiiqadaan ku helay markaan arkay wiil kale isagoo uga sheekaynaya sidii uu isugu keendareeyo. Kadib wiilkii waa uu yaabay oo waa uu kacay, wuxuuna ku yidhi, istaag, hadday sidaasi tahay hadda ayaan u tegayaa oo aan u soo sheegayaa xaqiiqada. Inuu nacab igu yahayna hadda ayaan ogaaday. Kadib gabadha waxay ku tiri, wiilkaasi aad iyo aad ayuu inoo necab yahay, wuxuuna rabaa inaynu kala fogaanno, ma aha saaxiib dhaba. Kadib wiilkii oo aad u xanaaqsan ayaa wuxuu u tegay saaxiibkiis, wuxuuna ku yidhi, kaali hebelow. Kadib wuu u yimiday, wuxuu ku yidhi, maxaa dhacay? Kadib wuxuu ku yidhi, waxaan ku moodayay saaxiib aad u wanaagsan oo kalsooni badan ayaan kuu qabay, raganimadaadana waxaan islahaa wuxuunbuu kuugu tariya, waxbuu kaaga goyn ma lahayn. Hadda laakiin waxaan ogaaday in aad tahay nacabkayga iyo xaasidkayga. Maanta laga bilaabo labadeenna wax inaga dhexeeya ama wanaag inaga dhexeeya ama dadnimo inaga dhexaysa ma jirto. Kadib wiilkii kale ayaa ku yidhi, maxaad aragtay oo dhacay? Wuxuu ku yidhi, saaxiibadeyda cusub ee aan hadda la saaxiibay ee gabadha wanaagsana been ayaad iiga sheegtay oo aniga ayaad been iga samaysatay. Sidaas si lamidana iyada been ayaad u sheegtay oo aniga ayaad iga dhigtay wax xun. Sidoo kale iyadana wax xun ayaad iiga dhigtay aniga. Hadda maanta laga bilaabo saaxiib, inagoo aan waxba isgaarsiin, anigoo aan waxba ku gaarsiin, aan dhibna kuu geysanin, maanta laga bilaabo ma tihi saaxiibkay. Sidaas iyo nabadgelyo, saaxiib aynu kala fogaanno, ayuu ku yidhi wiilkii. Kabacdi wiilkii iyo gabadhii iyagoo aad isugu faraxsan, ilaa waa laba isjecel ah, ayaa waxay u tageen isla wiilka hooyadii. Wiilkii wuxuu ku yidhi hooyadii, gabadhan ayaan wataa, waana gabadh aan jecelahay, waxaan rabaa in la ii meheriyo oo lay siiyo. Gabadhan ayaan rabaa in lay siiyo hooyo igu dara gabadhani. Si fiican ayuu gabadhii ugu sharaxay dabeecaddeedii iyo dhaqankeedii iyo nolosheedaba. Kadib hooyadii waxay ku tiri, waa okay, gabadhan mar dhaweed ayay ii timiday, waxoogaana way kaa weydiisay, inkastoona ii sheegin in wax xiriir idinka dhexeeyo, laakiin dhibaato ma laha. Hadda ayaan idinku kiin meherinayaa, waanan ogolahay hooyo, orda oo u taga waalidiintiinii kale. Kabacdi gabadha waalidkeediina sidii si lamida waa uu ogolaaday. Hooyadii waxay ku tiri, waan soo dhaweynaynaa qoyska cusub ee aadka u quruxda badan. Halkan ayaa uu ku guuleystay wiilkii sheekadii nacab jacayl ama xaasid jacayl halkaas ayay kusoo gabagabowday. Wiilkiina waa uu ku guuleystay inuu gabadhii ka haysto oo u guursado oo uu hantiyo. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka oo aad hore subscribe u saari, fadlan subscribe kanaalka noo saar, like-tana ha naga ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Sheekooyinkan iyo sheekooyin kale oo ka qiimo badan ayaan idiin soo gelin doonaa kanaalka.